kulankani oo mid laba geeso deesa markana saacadii laga soo gudbay si taxna uga soconayay xarunta aqalka baarlamaanka Soomaaliland una dhaxay xilibanada guddida joogtada aqalka golaha odayaasha guurtida iyo sidoo kale guddiga sare ee hay'adda shaqaalaha dawladda oo hoggaaminaya gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar ayaa tan iyo intii kulanku soconayay waxa si weyn xilibanada guddida joogtada ee golaha guurtidu u dhuganayeen dhawaaqida gudoomiyaha hay'addaasi Sharmaake Geela oo inta badan si weyn ugu xukumay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay hay'adda shaqaalaha dawladda qorshayaasha xilligan ay ku fogeyn iyo sidoo kale waxyaabihii hirgalay waxa uu si gaar ah gudoomiyaha Sharmaake Geela u soo qaatay hirgelinta mashruuca madax taabashada shaqaalaha dawladda oo barbilow xilligan 12 kiisha laga soo gudbay gudaha Hargeysa ka soconaya una qoodeeyay qarsoomidiisa muddo ku siman 7 isho kaasi oo ugu tilmaamay in gogol xad mug lagu sameynayaan xulidda shaqaale xirfad leh isla markaana ku dhisan qalin aan qabiil lahayn markii uu soo afmeeray khudbadiisa ku qotantay xogsiinta xuquuqdida joogtada ee golaha guurtida gudoomiyaha Sharmaake lacag soo jiidasho leh oo dhalinyarada soo xareyn karta aynu nana waydiisaynaa muddooyinka ugu horeeyo dhan arintaas salimka bartanka kaga jirna saaka waxaan maraynaa institution-ki 12-aad ee aanu baareyno waxaan shaqeynaynaa muddo 12 cishaa intaan hawshan ku gudbi jirnay waxaan noo muuqanaya dadka waxaan ku xirnay shuruudo adag oo aanay dhexda ka bixi karin waxaan ku xirnay si aad u noqoto qofkii la doonayay kaarkii Soomaaliland ma haysata wali waxaan aad ugu adkeyn shuruudda markii aan joogna xarumaha Hargeysa gobolada fufuga oo wali gaarin qorshayaal baan u sameysan doonaa ama aanu kaarku wali gaarin laakiin Hargeysa qofka jooga ma xarumaan jooga kama aanan ogolaanin kaarkii wali maan qaadan kaarka aan ku xidhnay waxa noo fududaysay inaan loo dhigirin ordo magacayga iyo sheega maanta dadkii dhoofay ama iska tagay ama hawl kale haystay inaan ay ku wadan walaalkood ordo Mustafa soo sheego ee wax laga rabay kaarkii inuu noqdo muftaaxa koobaad ee qofka uu isku cadeeyay inuu qofkii lahayay wax labaad ee ku xidhnay wuxuu shaahadihi iyo aqoontii oo taasina eegaysay darajadan uu ku mushaar qaato xaq ma u leeyahay ama qofkii ee ku guuleystay darajadan ma yahay baan iyadana shuruudda labaad ahayd hawshaasi si wanaagsan bay u socotaa markay xarumaha Hargeysa soo dhamaadaan warbixin baa idinka siin doonaa insha Allah waxa shaqaalihii rasmi noqday waxaan weynay oo aan magaca miisaaniyadani noogu jiray shaqo ahaan marka la yiraahdo in jirin baan iyadana insha Allah taala idinka soo warsiin doonaa darajooyinka waan isku celin doonaa oo qofkii ee ku qaadan jiray laakiin aan u qalmin waayay aragnimo ahaan iyo aqoon ahaanba waanu ka dhimi doonaa darajada qofkii u qalmi lahaa ee inuu ku mushaar qaato laakiin duruufo dhacayba darteed si ama bii ku qaata isagana darajada la cusin bay insha Allah taala u sameyn doona hawshaasi si wanaagsan bay u socotaa marka ay xarumaha iyo Hargeysa iyo Marada Jeex soo dhamaadaan war baa idinka siin doona intaanan gobolada aanan gudbin insha Allah raadeel guud ahaan xaaladda iyo warbixinta ee shaqaalaha iyo aasaaskeedii waxay higsanayso dhawaan iyo waxay imka gacanta ku haysaa intaas aan naga warbixina waxaan idinka codsanaynaa arrimaha soo yeelan doona haddii doonto xasaasiyad haddii yeelan doonto arrimo badanba garabkiina odayntiina iyo baljoogsigeena waxaan inta aan kooda hadal kale wareegay madanayaasha gudida joogtada kulanka goobjooga ku ahaa waxaan inta badan si weyn dhammaantood isaga daba mareen doorka aan la hilmaamay karin ee gudoomiye Sharmaake Geela uu ka qaatay hor socodka hay'adda shaqaalaha dawladda waa Hussein Hoostana ka xariiqeen in barnaamijyada ilaa hadda uu ku foogan yahay iyo kuwa ay idaacadaha ka dhageysteen waa sidii hadalkooda u dhigeen dhammaantood ayihin kuwa ay u riyaaqeen iyagoona madaxweynaha ugu baaqay in daayir xirfad leh oo aqoontoodu buuxdo u magacaabo hay'adaha kale dawliga imkoga ka muuqata in karti iyo hawlqabad fiican iyo aqoon ba ka muuqata gudoomiyaha ee shaqala ilaa maalintii loo magacaabay ilaa maanta shaqay ku jiraan iyagiyo tiimkiisuba kala reebi maay in marka horta taawa ku maadsantiin oo waxyaalaha dhalinyarada in madaxda qaranka waxan ka codsan lahaa sida madaxweynaha kale in dadka aqoonta loo magacaabo hay'adaha dawladda ee dhalinyarada waliba waan ku bogaadinayaa ilaa iyo Sharmaarka intii uu xilka qabtay warbaahintaanu kala soconayo hawl habsan inuu hayo ayaa nooga muuqanaysa hawl wanaagsan oo xilkasnimo ku jirto inuu wado ayaa noo muuqanaysay waxaan leenahay hawsha aad qaranka u hayso sidaa aad u wado iyo si ka sii wanaagsan baan kugu buugaadinaynaa inaad u wado
مددنا كله ما بدني الحلك عيسي تلعبوا ينك القاضي هذه يقول على ده تي وجوه رئيسي آيات اللي قبل الله حلقو قبته امتحان قبل هبل اللقي وحي كاوري هل كانوا بيدعد وحي لو بهي كقبن شرين دولة ديو هل كان يشوفها ده بدنا قبل قرا إن شقارا لقى قاتون بهان شرت تا وحبات كبد شوية وادي جيي محاوكوا له ذاي لا سعانود وادي جيي مدنيا شكلية كم كان مهد ألين تيسدو كلا ديري كلين تقدميها waxaan ka kale ay kula boobeen dowr su'aalo jointooda badan midmid uga jawaabay gudoomiye sharmaake geele oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Dargeysa.